بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معلم سليمان حسن ديرية يا عشرة ديني إنجليش أونلاين كأها جارهان قريب تاني جرامر كأها إذن كجي إيماني سكلية دل بروفيشنال كوليج كوتا الله مجال هذا هرجيسة كلية دل بروفيشنال كوليج قريب تهذا أونلاين كأها وحي أغيسيني سعدمان أرضي ذا جعل برشاد لوقدة إنجليش كإن كلية دل بروفيشنال كوليج أي قادنا يسوع كلاسس أسود أو إنجليش أو سوجيرة بلو يردحدحات يدو أرض جلوجا ديسيدونو أخرسكا قريستا هذلكا يد لواقة يولي بجرامركا لوقدة إنجليشية يدو أرض جلوجا بريدونو لوقدة أس second language لوقدة لبعض أهان سدوا كلا وحيسي جارو وغيسيني سا أرضيدا لوقدة بلو بكاه إن كلية دل بروفيشنال كوليج أي سينيسو كورس فري أه أو أفر بلوت سعونايا أو أردقا لوغا ديسايا آس آسك يدو أول لو سين دونو إنو أخرين كارو قوري كارو كوحالي كارو كودا واقي كارو يوولي با قيبا هوسا اي جرامركا هادبا هدي آد بلوتا هاي اسكو ديوان جيليشان يتوان دولار أو واحد براتا أس أس كلوقدة مدة أفر بلاده يدو كلية دكوسين دون تكورس فري إز ديوان جلين تكورس كاني وحيس عن دون تا إنت اللي جوجرو بشهر رمضان إنت اللي جوجرو بشهر رمضان أيات فرصة وهاي ستا إن عشان يتمان دولار بحيسه مدة أفر بلادنا أينو أس أس كلوقدة كارديسنو هدبا كوسو دوو كلية دل بروفيشنال كوليج good ويا and English grammar و grammar كاني English كا وحنا كو جودة جيرني تنسيس تي تنسيري تنسيس وحنا نكمرين lesson 9 درسي جي سجالات وحنا ما أنت كهلاينا past continuous past continuous تنس كان لا يراه دو أما past progressive لبعض مقاعد ولا ديه كرا past continuous محيي هاي أرتو أي نسي جود إسكلف عنه تنس كاني وحنا كهلا وحدة عيي وقت لا صوت عافي وحسعون يي وقتي لا صوت عافي كسوقات شلي أو كلا أيات ربتا إنك كشيء كيس وحدة عيي مثلاً جرون أيال التجي ولا عيار يي دتك ويقيلين يين دتك وحي تاجير يين هبل أوكي وحكا هذا ليس باست كونتينيوس عدد مقشو وحسعون يي وقتي لا صوت عافي أما وحات ربتا إنك كشيء كيس وقتي لا صوت عافي تسأل وحلا بيروحات كشيء كيسا markii uu dagaalku ka dhacay Soomaaliya simple past ma isticmaali karto waxaad isticmaalaysaa past continuous tense waxaad sheegaysaa wixii oo soconayay okay wixii siday u soconayeen ayaad ka hadlaysaa tusaale the people dadku were fleeing way qaxayeen the people dadku were dying way dhimanayeen I was running waxaan ku ordayay ama u ordayay okay marka tenniskan ujeedada guud wuxuu ka hadlaa wax soconayay waqti la soo dhaafay socoshadaas waqtigeeda waqti kuma xirna saacad ka hor aad dhigi kartaa I was running to school before 2 hours laba saac ka hor waxaan u ordayay iskuulka mujeeda she was cooking food untay karinaysay yesterday shalay tole she was playing football kubadda cagta ciyaaraysay last week isbuuci la soo dhaafay waqti uma xadidna laakiin tenniskan waxaad u adeegsan kartaa wax soconayay waqti la soo dhaafay okay good qeexmada marka hore aynu fahanno past continuous tense is used waxa loo isticmaalaa to denote in lagu qeexo an action fi'il in lagu qeexo going on soconayay at some time xilli in the past la soo dhaafay mujeeda waaye past continuous tense is used waxa loo isticmaalaa to denote in lagu qeexo an action fi'il going on soconayay at some time xilli in the past la soo dhaafay okay tusaale I was reading a book book baan akhrinayay book baan akhrinayay ama akhrinayay hadalku kala duwan yahay I was reading a book yesterday shalay book baan akhrinayay okay waxay muujinaysaa akhriskani inuu ahaa mid socday waqti la soo dhaafay okay formulada tenniskan waa maxay si aad u dhisto wax soconayay waqti la soo dhaafay si aad u dhisto maxaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay intan inaad isku rarakibto oo aad isku beegbeegto maxay kala yihiin marka hore waxa loo baahan yahay subject oo ah cidii falka sameeyneysay plus waxa lagu daraya was iyo were midkood plus waxa lagu daraya was iyo were midkood formulada halkaas aan ku celiyo formulada tenniskan wuxuu noqonayaa in la helo subject oo ah cidii falka sameeyay
was iyo where midku qaadanaya ayaad ku dareysa plus main verb waxaad ku dareysa main verb oo ah ficilka asal ahaan siduu ku dhashay main verb kaasna plus waxaad ku dareysa ing ing ayaad ku dareysa plus objective dabadeedna waxaad keenaysa wixii uu falka ku dhacay halkaas in layla fahmayaan filaya subject waxaad keenaysa cidii falka sameeyneysay was iyo where midka uu qaata ayaad ku dareysa plus main verb main verb na waad raacinaysa main verb waa maxay waa ficil ahaan asalka siduu u dhashay ficilka siduu ku dhashay plus waxaad ku dareysa ing ing ayaad ku dareysa plus object dabadeedna object ayaad raacinaysa tusaalayaashan bal eeg I anigu was reading waxaan akhrinayay a book book baan akhrinayay ayd waa maxay waa subject cidii falka sameeyneysa maxay qaadatay was ayay qaadatay read keligeed waa main verb ficilka asal ahaan sida uu yahay ing ayaa lagu daray waxay noqotay reading a book na waa maxay waa objectigii halkaas markuu waxa ka soo baxay jumlad dhammaystiran oo muujinaysa wax soconayay waqti la soo dhaafay I was reading a book anigu waxaan akhrinayay book waaya he was isagu driving wuxuu kaxaynayay a car gaari buu kaxaynayay he was driving wuxuu ahaa mid kaxaynayay a car gaari yesterday shalay toole he waa subjectigii was ayuu qaatay drive waa main verbkii ficilka asal ahaan siduu ku dhashay ing na waa ku darna maxay noqotay driving a car na waa object marka he was driving a car isagu gaari buu kaxaynayay waaya she was cooking iyadu waxay karinaysay food cuntay karinaysay she waa subjectigii ciddii falka sameynaysay was ayay qaadatay cook waa main verbkii ing a lagu daray waxay noqotay cooking food na waa objectigii maxaa soo baxay marka she was cooking food iyadu cuntay karinaysay okay it was raining roob baa da'ayay it was raining yesterday shalay roob ayaa da'ayay it waa maxay waa subjectigii was waa maxay was ay qaadatay rain waa main verbkii ing aan ku daray raining sidaas darteed jumladdan wax objectiga laguma darin ficilka ayaa intransitive ah ama mid aan gudbayn oo aan mid aan gudbayn oo aanan objectiga u gudbayn intransitive verb waxaa lahaa ficilada aan objectiga lahayn marka halkan u fiirso it was raining roob ayaa da'ayay ficilkii unbaa lagu ekeysiiyey malaha jumladdani wax objecti ah good tusaale you were adigu playing waxaad ciyaaraysay football kubadda cagta you waa subjectigii where ayay qaadatay play waa main verbkii ing ayaan ku daray waxay noqotay playing footballna waa objectigii maxaa ka soo baxay marka you were playing football kubadda cagta ayaad ciyaaraysay last month bishii la soo dhaafay okay we were making innagu waxaynu samaynaynay we were waxaynu ahayn making kuwa samaynaya practice practice kuwa samaynaya ayaynu ahayn we waa subjectigii where ayay qaadatay make waa main verbkii ing na waa ku daray waxay noqotay making practice na waxay noqotay objectigii okay they were iyagu protesting way mudaaharaadayeen they were iyagu protesting way mudaaharaadayeen they waa maxay waa subject where ayay qaadatay protest waa mudaaharaadid ing ayaa lagu daray protesting ayay noqotay sidaas darteed jumladaasi objecti ma laha oo ficilka sidaas oo kale objecti la'aanta ah waxaa la yidhaahdaa intransitive verb maxaa soo baxay marka they were protesting iyagu way mudaaharaadayeen they were protesting iyagu way mudaaharaadayeen marka meeshan waxaa nooga muuqda I he she it waxay qaadanayaan was you we theyna waxay qaadan doonaan where halkaas waxaynu uga sii gudbi doonaa sida loo qaabeeyo affirmative-kii oo ah waadi negative-kii sida diidmada looga dhigo interrogative oo ah sida su'aasha looga dhigo iyo question with negative oo ah sida su'aasha iyo diidmada looga dhigo waxaan si gaar u ogeysiinayaa ardayda bilowga ah in kulliyadda Dell Professional College ay qaadanaysa classes free ah oo 4 bilood soconaya oo ardayga aas-aaska looga dhisayo keliya waxaad isku diiwaangelisaa $15 fursadana waxaad haysataa inta bisha Ramadaan lagu guda jiro haddaba ku soo dhawoo kulliyadda Dell Professional College oo ku fahan hadalka qorista akhriska dhawaaqa iyo garaamarka luuqadda ingiliishka ah waxaana kuu dhigi doonaa macalimiin ku takhasusay luuqadda ingiliishka ah ku guda jiray baristeeda muddo 20 sano iyo wax ka badan waa macali saleeban xasan diiriye oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh